مناسبتني oo ahayd mid u reeban dabaaldegga sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska xarunta daaweynta xanuunada maskaxda iyo neerfaha ee magaalada Borama ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada, baaxadda dhakhaatiirta, culimmowdiin iyo marti sharaf ballaadhan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Mustafa Muumin Aadan iyo Dr. Nimcaan Axmed Muuse oo ah dhakhaatiirta xaruntani ka hawlgasha, isla markaasina aasaasayaasha xaruntani, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen. Waxaan jecelahay marka hore inaan bal ka warramo Borama Neurology and Psychiatric Center oo ah xarunta neerfaha iyo maskaxda ee Borama, oo runtii aan aasaasnay koowdii bishii sagaalaad 2020-ka oo maanta sanad jirsatay. Markii hore runtii dareen ayaa nagu dhaliyay inaan aasaasno, dareenkaasoo ahaa aniyo Dr. Nimcaan oo isaguna neurologistia, oo isagu markaa haldoor buu ka hawlgeli jiray dhakhtarka Hargeysa, aniguna Hargeysa neurology iyo Hargeysa group baan ka hawlgeli jiray. Markaa waxaan had iyo jeer isku soo raaci jirnay Borama waqtiyadan imanayna fasaxyada ama weekendiska, deetana markaa baan sheekaysanay, waxaan aragnay baahi weyn oo ka jirta magaaladii Borama oo dadkii ay u soo doonanayeen adeegii magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka dhaadheer ay u tegayaan markaa adeegii iyo markaa aqoontii markaa aan baranay. Taa iyadoo jirto ayaa markaa waxaan ka fikirnay, bal sidii aan waqti wixii aqoontii aan soo baranay iyo moogtahay tamartii lana soo geliyay anaguna aan markaa dib ugu celin lahayn dadkeenii iyo magaaladii Borama, taasaa keentay markaa inaan aasaasno Borama Neurology and Psychiatric Center. Xaruntan Borama Neurology iyo Psychiatric Center inay halkan ka furan tahay, adeegyada ay qabatana markaa ka mid yihiin xanuunada neerfaha iyo maskaxda si guud, gaar ahaana markaa haddii lasoo markaa la dhigdhigo dee aada bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a markaa madax xanuunkii, dhabar xanuunkii iyo inta xangulaha iyo neerfaha waxyaabay la xidhiidhay, kabuubyadii, maxaa ku dhahdaa xanuunadii bipolarka ama xanuunadii mugtay maskaxda ee qofku marka qaarkood ka cayay, panic disorderski, xanuunada qaarkood oo bukaanadu marka qaar ay u haystaan in ay qabaan xanuun jirka ah, taasi markaa ay keento in dhakhtarka uu ku laba noqnoqdo, baadhitaano badan iyo shaybaar badan loo sameeyo, marka marar badan uu ku daalo dhakhtarkii xaaladdiisa waxba laga qaban waayo, iyadoo ay xaaladdiisu tahay markaa dhinaca neerfaha. Ugu dambeynta markaa anaga loo yimaada oo xaaladaha psychosomatic medicine-ta wax la yiraahdo ah, markaa way badan yihiin markaa adeegyada markaa aan qabanay. Hadda oo laga joogo muddo sanada muxuu ahaa xarunta furnaanshaheyga oo ilaa aan la kulannay 1000 wax kor u dhaafay, muxuu ahaa Ilaahayna nagu asturay, dad badanna uu ka siiyey xaaladihii ay noogu yimaadeen inay dawo fiican ka helaan, oo muxuu ahaa rajadii ay nolosha ka lahaayeen ay ku soo laabtaan. Waxaasoo dhan wuxuu ku fulay Ilaahay idankii iyo Ilaahay muxuu ahaa mashiicadiisa. Markaa xanuunadaasoo dhan muxuu ahaa intii Ilaahay naga karansiiyo dadkana soo booqda, wixii aan kala qaban karno aan kala qabanaa, wixii tala ahaanana waan siinaa. Waxa kale oo insha allah aan dhowaan rabnaa inaan furno xarun jimicsi ofiisiyad. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir, culimmowdiin iyo dadka xaruntani lagu daaweeyey, waxaana ay yidhaahdeen baahi weyn loo qabay runtii magaaladu ay baahi weyn u qabtay waxyaabaha la xidhiidha neerfaha iyo maskaxda labadaba aada iyo aada loogu baahan yahay. Markaad aragto dadkeennu wadamada jaarka siday marksa loo tago markii sanad guuradoodii koowaad weeye, inay bulshada ogeysiiyaan oo dadku ogaadaan in halkan center dhakhaatiirta ay diyaar ugu yihiin uga furan yahay, oo aan meel kale in loo tago aan looga baahnayn in loogaado oo bulshada loo sheego, waa muhiim. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Markaa mar haddii aqoontii korodhay ee inamadiina ay soo barteen cilmiga aada u naadirka ah, fara badanna dadka uu hayo xanuunkoodu in laga faa'iidaysto. Dhambaalka ugu xoog galba waxaas kale uu dhakhaatiirtun baa iskale, oo ah marka shaqo la bilaabo waxaa fiican dhakhtar kastaba inuu ku ixtiraamo dhakhtarka kale aqoontiisa. Guuleystaan leena guuleysta Ilaahay ka dhigo xaruntan xarun loo soo hiloobo dadka isugu yimaadaan aqoon badana laga helo. Waan baarikaynaa, waan u ducaynaynaa, waanan hambalyeynaynaa, waanan ogahay waa laba nooc karti badan, xirfadiina leh, wax badanna way tari doonaan gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Soomaaliland.
وأنا أهم بليننا وحلينا هاي السنة ضبطا شقية كل وقلب لوك السوية هاي وأنا قلب كأدون كهرم مرة لقي استعماله كاسيو لوجو كان كرقف كحنونة دي سكال الدوين حطيت هو كو كتيرتا يا حطيت هو كو مسكح ذا يا حطيت هو كو ديك الرعبة كل تاسنا لقى ما روي مركز توه حتعمد كل سوني بحال لوجو خبو قلب كهلك هاي يلا كرين الحمد لله داوين كورو ذا مركايدا ما تفاي حتى جيني واك فيه ما شاء الله أسأل نقار الله سي عمر دارنا لنا مائر كمقالة بورو من مدانة محمد أحمد ورسامي حقياه فلين تقوب الكعود المدانة مصطفى عبد أحمد وغطان بين الكاسي كهالي أي يدي أني معان يا مصطفى كلي وحكمي ديهين هارو مركا إن دقمدو هيكو طلاب ستاي إدكستا أو وحكو سوكر ديسة دقمدنا وانسود وينينا وانو هنبلغينينا waxaan leenahay ilaahay ha u barakeeyo bulshadana waxaan leenahay in waxay u hayaan kaalin muhiim ah in caafimaadku waxu qayb weyn kaga jira baahiyaha loo qabo in umada loo qabto dhaqaatiirta ilaahay noo keenay runtii si gaar ah ii taabanaysa waan ku faraxsanahay kamaamul gobol hawan bogaadinina hanbaliyo kusoo wada duubo xarunta daaweynta xanuunada maskaxda iyo neerfaha ee magaalada Boorama ayaa mis weyn ay dadku ku baahnaayeen iyadoo la muddadii sanadka ahayd ee xaruntaasi ay jirtay dad badan lagu daaweeyay isla markaasina bulshadu ay si weyn u mahadiyeen furitaanka xaruntani Cabdirsaaq Cumar Macadowliyo Telefishinka CBA Boorama